يا صبابي يا صبابي halkan waa fagaaraha khayriyada magaalada Gibli waxa habeenkii xalay isku soo baxay boqolaal iyo boqolaal qof kuwaas oo dabaaldegay guusha taariikhiga ee golaha wasiirada Soomaaliland ay ugu codeeyeen ansixinta gobolnimada Gibli boqolaalkan qof oo sitaa astaamaha gobolka Gibli iyo calanka qaranka ayaa ku dhawaaqay erey ay ku bogaadinayaan xukuumadda talada haysa iyo xisbiga kulmiye wasiiro agaasimayaal guud xildhibaano heer deegaan garabka haweenka maamulka gobolka iyo ka degmada Gibli iyo mas'uuliyiin kale oo bulshada la hadlay ayaa yiri dabaaldeg hordhaca uliba uliba shaqo badan ka dambeyn doonto aanu rajayn doono golaha baarlamaankuna inuu halkii wadadii golaha wasiirada iyo madaxweynuhu mareen inay mari doonaan insha allahu tacaala allahu akbar raxmaan raxiim allahu akbar reer gabiilayo waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo kelmaduun baan anugu idin xasuusinayaa anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Gabiilay baan ka mid ahay sidaad ogtihiin halkani waa magaaladaydii 80,000 waxna way ridaan waxna way doortaan ma kala tagaan sababtaa awgeed midnimadu waa sababtaa uga qaalisanaateen 300,000 oo Hargeysa jooga midnimadu waa furaha guusha midnimadu waa sababta gobol ku goyseen shan bilood gudahood adiga sababta midnimaha wadiga sababta midnimaha korinta hadiisa gaarsiinta soo gudbiya midnimaha wadiga midnimaha wadiga midnimaha warbukuin xariiba warbukuin xariiba warbukuin halaan xariiba warbukuin nayn xariiba warbukuin qareer burin Gabi, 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 Gab
الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. آدي آد بيرنتي فرحان وين يقطع هاي وأنا لسوي كوم كرينين إنه هاك العاوة وتعجلنا هاي تبعدك فرحانة هي محيطي سودا وينته قبل نملة قبلي أو ما تي نقول واقعي وينو هي مدح وينها قرقة شمريدة سومالي رمتي وكمل الدلئي هدف أي مدبر الله هاي من الشوائن تقبل كقبلي سيدو كلنا حكومة كلمية هاي لهاي هدف كاسو مدبر سوى شيء وانا دي كم هاد نقينا قبل كقبلي هدان انه هاي أبال بانو إذن كوهينا وانا دي رقنا هاي وانا دي كم هاد علينا هذه أبعد مرة بعدين مرة صدحابا مدحوين هذه هي قليه قلها جوسي الرذبة هذا ما هاد سنته كل شوي أنت قبل كجبلي وحلاه يا رنتي أبو قالي إنه ويا هي أبين كان عاوة فرحتها إنه هلك السوق صار بحمي تذكر هيك من أول ذي القبر وهي قانس لعبان تلوع ليو تاسنا وين أبلن وحرنتي هذه الفرحة نواه أنا قوم أنت دليرة أنا مسؤولين تجيبلي في لهاي نقص مي إن الأرقام قبل كايني أو كم نقي قبلة تمر السومالي لان لهاي نروح كبري يا إن أنا كأرقام كهينا وقرن السومالي لان وكذا نقص دوره قرما الدنيا كتيرة يا سببي يا سببي يا سببي واسمع موسى سببي إلهي ما محل مركل بعضنا مدحونا جمهورية السومالي لان كجد بيجي هملاذي أي أنت بدن كتاميين دليرتا هواينكا مدحنا قمتكا يوم دمان كل شوي أنت غير جميلي أتي وما أنت مدحونين جمهورية الصومال لأن أو هوشة كجد بيجي ونقوم هالعلينا هنا قبل لمدي جميلي أو قبل كي يدد وينه أي وقبل منايين مددرنا إذا ذرين أي عاو حج قيق صنتي إلهي مهدي ويهي مهد إلهي ما إسكالي وحينو مهد علينا مدح وينا جمهورية سومالي لان وكنا واقعي قبل لمذي قبلي وحينو مهد علينا مدح وينها وقبل كي عينو مددر ذرين قبل لماذا ينو قلب عرابيني مددير مدحوينك استاين ويدي سنيني وضياش مركو مدحوينك استاين ما دعي ويدي سنين ايام ما انت حقيج سنتي ابوينا إن كبرنا سنا هرب الله شيئا فرتم صنور غير قبلي أي قبل ما يسعدين الحمد لله ما أنت وغير كشيء قبل كي تدوار بين هينا عا وحين وجهنا حفلة دي قبل كتدوار حينا جمهورية الصومال لان نذن موسى بيه عبدي
oo isagu geliyay isla maanta in gobolnimada wixii xukuumadda kaga xidhnaa ay dhamaystirto waxaan leenahay midana madaxweyne waad ku mahadsan tahay waanu kaa aqbalnay dadweynaha reer gabeleyda oo ogihiin abaalkaad u gashay madaxweynuhu muu kala helin gobollada siddeed gobol baa sugayay in la asixiyo gobolka gabeley shuruuddiisu buuxiyey hadday noqoto xagga dhaqaalaha hadday noqoto xagga deegaanka hadday noqoto tirada dadka hadday noqoto wax soo saarka iyo hadday noqoto meesha uu ku yaallo madaxweynuhu isagoo taa ka duulaya ayuu maanta golihiisa wasiirada uu ka ansixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo xukuumaddiisu ha guulaystaan shacabka reer gabeley ha guulaysto shacabka reer gabeley ha guulaysto xisbiga kulmiya ha guulaysto inaynu aragno gobolkeenna oo ah gobol buuxa muddo fara badan aynu sugannay waxaynu u sugannay ma aha inaynu raadinanay waxaynaan xaq u lahayn laakiin waxaynu raadinanay waxaynu xaq u leenahay oo aynu mutaysannay muddo fara badan waxaa laynooga hortaagnaa gardarro aada iyo aada baan xukuumadda garowshiyaha ka bixisay ee ku dhiiratay inay xuquuqda gabiley ay hesho aynu ugu mahadcelinaynaa waxaynu sidoo kale xasuusinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ku hadhay inay intii ugu dambaysay hanaanka sharci ee gobolkan ay ku dhammaystiri lahaayeen inay dhammaystiraan waanu ka codsanaynaa waxaynu xasuusinaynaa inaynu ka doonanno waxaynu xaq u leenahay waynu arkaynay maanta xildhibaanada qaar ka falcelinaya arrintan laakiin waxaan u sheegaynaa inay illowsan yihiin dadweynaha reer gabeley inay ka mid yihiin dadkay u dhaarteen xildhibaanka qaranku markuu dhaaranayo wuxuu u dhaaranayaa shacabweynaha reer soomaaliland ka dooni mayno waxaynaan xaq ugu lahayn laakiin waxaynu ka doonanaa waxaynu xaq u leenahay waxa aynu leenahay waa taariikh waxaynu u haynaa waa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan doonayaa inaan halkan hal mid un ka idhaahdo oo ah gobolkii gabiley waa la ansixiyey waxa uu hor yaallaa waa golayaasha qaranka ugu horeyna golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka waxaan leeyahay ragna waa u diyaar ragna waa laga sugayaa ee waxaan odhan lahaa dhammaan iyagoo isku duuban reer gabeley waxay eegayaan waxa a ka yeeshaan ayuunbaa halkan idiin yaalla waxa weeye waxaan la hadlayaa weliba waa xisbiga mucaaradka ah xildhibaanada ka soo jeeda ee ka mid a waxaan leeyahay ee ka tirsani waxa a ka yeeshaan gobolnimada gabeley marka la hor keeno golaha baarlamaanka waxa a ka yeeshaan baa 88,000 ee cod ee yaalla gobolka gabeley halkaasuma idin taalla waxaan filayaa haddii aad ku dhawaaq weydaan a meel mari weydaan halkanna wax idiin yaalla haba yaraatee ma jirto sow sidaa ma aha ma waxbaa u yaalla waxa weeyaan waxaynu sugnaa waa baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliland marka u horeysa waxaan salaan iniga sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi guddoome marka u horeysa waxaad la socotaan in maanta fadhigii golaha wasiirada jamhuuriyadda soomaaliland aanu ku ogolaanay gobolka gabeley oo ay u dhammaystirantay arkaantii ama tiirashii gobolnimo taasina ay shacbiga gobolka gabeley iyo bulshada jamhuuriyadda soomaalilandba ay sharaf gaara u tahay waxaan si weyn runtii caawa ugu faraxsanahay inaan dabaaldeggii u horreeyey aan kala soo qayb galo shacbiga gobolka gabeley magaalo madaxdiisa gabeley waxaad caan ku tihiin inaad tihiin gobolka dhaliya guusha dalka jamhuuriyadda soomaaliland lagu hoggaamiyo waxaad udub dhexaad u tihiin guulihii uu gaadhay ee istabajooga ahaa ee xisbiga kulmiya uu gaadhay waxaanu aqoonsannahay inay udub dhexaad iyo lafdhabar u tahay bulshada gobolka gabeley
maantana ay dooran doonaan mudaxineedkiisii dastuuriga ahayd ee labaad mudane muuse biixi cabdi oo murashax rasmiya u ah xisbiga kulmiye soo ballanteennu ma aha inaad soo celisaan madaxweyne muuse biixi cabdi oo aad codka ku hubsataan oo aad soo celisaan wa jacfur cawil hereri telefishanka sahan magaalada gabiiley.